mid ka mid ah beelihii ku dagaalamay deegaanka Dharkayn Geenyo gobolka Suul ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Laascaanood waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay labada qaataan beesha ay dirirtu ku dhex martay deegaankaasi kulankan oo ay ka soo qayb galeen wax garadoodayaal iyo culimaadiin beeshaasi ayaa waxay sheegeen inay aad ugu xun yihiin wixii ka dhacay deegaanka Dharkayn Geenyo gobolka Suul ayna taasi u dirayaan dhammaan dadkii ku waxyeeloobay oo kuwii dhaawacaan ahaana in ilaahay ka kiciyo annagoo yacni maaragtay beesha cabdi garaad odayaalkeedii aqoonyahankeedii haddii laba kuriya waxgaradkeedii waxaanu soo jeedinaynaa haddii laba kuriya aanu soo jeedinaynaa oo inta dhegtayadu gaadho aanu usoo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu usoo jeedinayna beeshii kale ee ay waxna kala gaadheen ee dhibkuna dhex maray baaq nabadeed baanu usoo jeedinaynaa iyo ummadda inteeda kale ee yacni maaragtay haddii laba kuriya maqlaysaba ama aanu la noolahayba dhibaatadii ka dhacday deegaanada Dharkayn iyo Dhumay iyo Dabataag oo dagaal uu ku dhex maray labadaa beelo oo walaalaha oo dadka iska xiga xigtada ah waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa cid kasta ama qof kasta oo arrintaa nabadda ka shaqaynayana waa soo dhoweynayna halkanna waxaa ku diyaarsan magaalada Laascaanood waxgaradkii beesha cabdi garaad oo ka shaqaynaya nabad oo walaalahoodii cid kastoo rabta inay nabad ka shaqayso nabad ugu baaqaysa intii dhibatay allah u naxariisto inta dhaawacaana allah caafiyo nabad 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 baaqa nabadeed baanu soo jeedinaynaa beesha khayr cabdi waa go-aanka waa qaadatay in ay wixii dhacayna maxaa ahday ilaahay subxaana watacaala samir iyo imaan inaga siiyo wixii intaa ka dambeeyana aynu nabad iyo wadahadal uga gudubno jeeraayo iyo murug lagu dirayaa ama aanu u dirinaa dhammaantayo labada dhinacda dadkii dadku ka geerigeeriyooday dadkii dadku ka geeriyooday ayaanu u dirinaa xabad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho haddaynan nabad qaadan oo u diyaar garoobin oo ilaahay weydiisan inta dhibatay in ka badan baa ka daba dhimansa waar ilaahay ka baryaya inuu khaatumada khayr inoogu khatimo dhiigga daadanaya aynu ku bedelo nabad walaalnimo ehelnimo muslimnimo derisnimo dadka magaalada Laascaanood oo ku dhaqan iyo guud ahaanba deegaano farba waxaa si weyn dhagta looga taagayaa marxaladii shaqaaqadii dhex martay beelaha wada dega deegaanka Dharkayn Geenyo iyo deegaano fara badan oo ku yaalla runta gobolka Suul waana culimaadiinka iyo waxgaradka ay si weyn dadaal ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa colaadaasi loona damin lahaa taasoo marar fara badan ku soo noqotay gobolka Suul xal u helisteedana laga doonayo sida ay sheegayaan shacabka magaalada Laascaanood labada beelood wixii madmada oo dhexdooda ku jirana la saaray lana soo celiyo nabadii iyo waxii soo haanshihii ka dhexeeyey dadka deegaanka Dharkayn ee gobolka Suul Cabdikariin Olol Somali Channel magaalada Laascaanood.